kulanti wacan wanaagsan daawadayaal kuna soo dhawaada wararkii warbixinnada kala duwan xilidan oo kale aad ka daawan jirteen page-ka YouTube-ka ee caasimada Janal warbixintan idin hayno waxa ay ku saabsan tahay xubno ka mid ah jirka saxafiga Jamal Khashoqi oo laga helay dhisme ku yaala magaalada Istanbul guriga qunsulka Saudiga uu ku leeyahay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga ayaa la sheegay in laga helay qayb ka mid ah jirka saxafiga la dilay ee Jamal Khashoqi telefishinka Sky News xaruntiisa dhexe ee ku taala dalka Britain oo xiganaysa ila uusan magacaabin ayaa sheegay in dirjiin ku dhex yaala guriga qunsulka Saudiga laga helay qayb ka mid ah jirka saxafiga oo la jarjaray iyo madaxiisa oo la burburiyay barayaasha turkishkuna waxa ay maalmahan baaritaanno ay ka dhexwadeen guriga qunsulka oo 500 oo tilaabo u jira dhismaha qunsuliyadda Saudiga halkaasi oo labadii bishan lagu dilay saxafiga Jamal Khashoqi warkan ayaa soo baxay kadib markii madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan oo maanta faahfaahin ka bixiyay dilka Jamal Khashoqi waxana walaac uu ka muujiyay in wali aan la helin meydka saxafiga Erdogan waxa uu saraakiisha Saudiga ka codsaday inay soo sheegaan halka ay ku aaseen meydka saxafiga Jamal Khashoqi warbaahinta Turkiguna waxay sheegtay in hanti uu leeyahay Jamal Khashoqi laga dhexlay gaari ay leedahay qunsuliyadda Saudiga Istanbul dhinaca kale taafayeenka ra'iisul wasaaraha Britain Theresa May waxay sheegtay in wax laga walaacay ay tahay in qayb ka mid ah jirka saxafiga la helo halka qaybihi kalena aan lahayn hadalka afayeenka ayaa ahaa goobta laga helay jirka saxafiga waa mid ka mid ah su'aalaha aan doonayno inaynu helno jawaabahooda iyadoo jawaab buuxda laga sugayo baarayaasha turkishka ayuu yiri afayeenka intaas ayay daawadayaal nooga dhintay warbixintii koobneed aynu kaga hadlaynay xubno ka mid ah jirka saxafiga Jamal Khashoqi oo laga dhexlay dhisme ku yaala Istanbul haddii aad ku cusubtay page-kan YouTube-ka caasimada Janal fadlan hal maamin subscribe ka like ka share ka si wararkeena iyo warbixinadeena dambe aad ula socotaan insha Allah